bismillaahi raxmaan raxiim kulan haboon dowdayaal ku soo dhawaada wararka t v ga caalamiga ee somali news xaruntiisa magaalada muqdisho waxaa idiin waramaya salaad maxamed khayre khudbadaan idiin soo baahin doono hadduu eebaha raalli ka noqdana waxaa qayb ka noqonaya maxkamadda maroodije xayaa xukun isugu jira shan sano oo xabsi ayuu adduun lacageed ku riday guddoomiyaha astaan natiijada doorashada guddoomiyaha golaha wakiilada hiir shabeelle ayaa la shaaciyey madaxweynaha somaliland ayaa si rasmi ah u dhaqangeliyey xeerka lagu maamulayo doorashooyinka somaliland xaflad lagu taageerayay musharax xildhibaan barofesor shariif sheekh cismaan ayaa lagu qabtay magaalada muqdisho guddoomiyaha gobolka hiiraan ayaa gaaray magaalada baladweyn ee caasimada gobolka hiiraan isagoona ka warbixiyey kulamo uu muqdisho kula qaatay xubno ka tirsan dowladda federaalka soomaaliga wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka somaliland ayaa qada sharaf ku maamuusay xulka badan odayaasha mid ka mid ah belaha dega gobolka geedo iyo maamulka gobolkaasi ayaa heshiiska gaaray dilka dhacay buurdhuube aqbaraadka dibadda waxyaabaan idinkugu soo baahin doonana waxaa ka mida goobaha codbixinta ee waddanka maraykanka ayaa lasoo xiray iyadoo aanan la saadaalin karaynin cidda noqon karta madaxweynaha 47 ee waddanka maraykanka islamarkaana hogaamin doonta 4 sano ee soo socota waddankaasi maraykanka aqbaraadkaasi iyo kuba kale u diyaar garooba.